بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوديال إذ الله أنتي بملك استودع فعلم كدا على الدنيا سنة قل سعتنا الكنوا تلفزيونك استردي في حرن تسوق كل يوم مجال ده هرجيسة وعنا لسوق عري من تندي سوت مجري وروحين جسوق عري ذلك جديس يدافع عالم كا وركنا وحودي عراني قافض مو إسماعيل مصطفى مريض قد بدأ وركو كتور كورونا ندي هنا نوع حكمي ده dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beeyo Liiba aanu cabasho xoogan ka muujiyay in aanay wax adeega ka helin xukuumadda Soomaaliland. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay xanuunadii ka dhashay xaaladaha abaaraha Soomaaliland. وفتي كسعودي xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ayaa la qaatay kulan odayaasha gobolkaasi Sool. xubnaha soo jeeda deegaanka Laybaday oo cabasho xoogan ka muujiyay gudi loo soo magacaabay dugsiga Horseed College oo munaasabad u sameeyay ardaydii ka qalin jabisay dugsigaasi. aqoonyahan Maxamed Cali Bile oo ka hadlay siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo safarkii ay ku tageen dalkaasi Kenya. daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorkroon balse inta aanu gudbin qodobadaas oo faahfaahsan aynu ku nasanno qadarada ee bulshada.